इश्क है तो इश्क का इजहार कर I love you like crazy. I want you like crazy. I love you like crazy. I want you like crazy. 11 galabnimo ay sikadiisa u kulmeen Munasir iyo Miski waxay ku kulmeen goob hotel oo Munasir uu ka shaqeyn jiray wuxuuna ka ahaa kabaliyeri ama waiter Munasir wuxuu ahaa wiil aad u wanaagsan wuxuu kamid ahaa ardayda loogu jecel yahay jaamacadda Munasir wuxuu ahaa bulshaawi xadaari ah waa danyar balse kama muuqato oo qalbiga ayuu qani ka yahay Munasir gelinka hore wuxuu tagaa jaamacadda gelinka dambena wuxuu ka xoogsadaa hotel uu kabaliyeri ka yahay Miski marnaba kama ay filaynin in halkan oo kale ay ku aragto balse waxay u qushuucday sida uu isugu kalsoon yahay una ilaashanayo shaqadiisa iyo waxbarashadiisa inkastoo markii hore qalbiga iskala hadashay oo ay istiri Munasir muu iska ka qariyo Munasir wuxuu aad ugu farxay aragtida Miski wuxuuna u arkay inay tahay fursad dahabi ah sababtoo ah wali qalbiga Munasir uma uusan soo bandhigin ujeedadiisa ku aadan in Miski uu jacayl u qaaday Munasir wuxuu isku dayay in uu Miski u sheego in uu arin muhiim ah ka leeyahay balse Janiski uu ku doonayay waa uu ka dhicisoobay waxaana Janiskaasi u diiday gabar Miski habaryarteeda ay dhashay oo ay isla socdeen Miski halkaana go'aankii Munasir ayaa ku dhicisoobay Miski waa gabadh khaaliq uu ku manaystay qurux oo jirkeeda oo idin laga ilaaliyo xubin la naco Miski waa gabadh xishood badan oo hadal gaaban waalidkeedana ku soo koriyeen tarbiyad wacan taasi oo dhalisay inay noqoto gabadh had iyo jeer asturan waana hablaha dhifka ee ugu ixtiraamka badan jaamacadda koox uu Munasir kamid yahay waxay abaabuleen in ardaydu ay u baxdo dalxiis sidaa darteed Professor Maxamed ayay u bandhigeen wuuna ansixiyay wuuna ka ogolaaday dalxiiskii ay sheegayeen isla mar ahaantaana ay soo abaabuleen abaara 11 subaxnimo ayuu Munasir u kacay tabaabushiisa isu diyaarin oo isugu diyaarinayo dalxiis la magac baxay dalxiiskii caashiqa waana koox dhalinyaro ah oo ku bahoobay jaamacadda ay wada dhiganayeen waxayna ka koobnaayeen 15 wiil iyo 10 hablood waana dalxiis si farshaxmaysan loo soo diyaariyay waxa kooxda dalxiisayaasha hogaaminayay Professor Maxamed dhammaan kooxdani aad ayay u xiisanayeen dalxiiskan waxayna in badan sugayeen waqtiga la baxayo oo ku beegneed 17 bishii 9aad 2008 waxay ahayd maalin khamiisa qof kasta oo kamid ahaa dalxiisayaashu aroor hore ayuu isu soo diyaariyay xiisaha iyo xamaasadda ay u hayaan awgeed waxaa isla diyaar ahaa gaadiidkii ay raaci lahaayeen oo kala ahaa bas iyo sidoo kale Land Cruiser waqtigu waagu dhulkuna aad ayuu u rooban yahay goobta dalxiiska loo tagayana waa dhulul badan dadkana ay u dalxiisagaan waxay caan ku tahay sida badda buuro durduryo iyo dhulul cagaaran oo doog leh saacadu markay ahayd 6 subaxnimo amba 12 subaxnimo wuxuu qof kasta uu heegan uu ku ahaa kursiga gaariga uu raaci lahaa Professor Maxamed markuu uu hubsaday in ardaydu ay dhantahay iyo fariistay kursigii loogu talagalay 12 bar oo subaxnimo ayay ka ambabaxeen magaaladii ay joogeen dhammaan dalxiisayaashu waxay sitaan sahaydoodii aad ayayna ugu faraxsan yihiin dalxiiskan intay jidka ay ku sii jireen waxay gudaha baska ay ka dhex bilaabeen hadallo kaftanahi dhammaan waa dhalinyaro waxa farxadoodu u dheer labiska quruxda badan ee ay xiran yihiin muddo 3 saacadood ayuu qaatay in ay gaariga ay meesha u socdeen uu sii sido marka ay dhammaantooda dhulka cagaha ay dhigeen waxay dhahay la raaceen muuqaalka yaabka leh ee dhulkani uu leeyahay inay caawda macaan ee ka dhacaysa waa goor barqa ah jawigana aad ayuu u macaan yahay Professor Maxamed wuxuu ardayda uu ku wargeliyay inay fasaxay u yihiin bilowshada dalxiiska wuxuuna uga digay meelaha khatarta badan kadib ardaydii iyagoo isku qaybiyay dhowr kooxood ayay koox waliba u jihaysatay dhan Munasir wuxuu kamid ahaa ardayda ugu firfircoon jaamacadda wuxuu kamid yahay xubnihii fikradda keenay in dalxiis loo baxo balse Munasir maalintan waxay u ahayd maalin ka duwan maalmaha kale sababtoo ah waxa maalintani ku cusub dareen xiise geliyay naftiisa oo marka uu baska ka soo degay indhihiisu waxay si toos ah uga dhaceen Miski oo inta ay ardaydii dhulka ay daawanayeen isagu waxa uu ku maqnaa daawashada Miski oo qurux la u dhameeyay
fallaadha cadceedda iyo laydhka macaan jawiga xasiloon iyo labiska qurxoon ee ay wadata miski iyo farxadda ka muuqato ayaa mar keliya isugu beegmay munasar waxaa halkaa ka dhalatay in munasar uu dareemay xiise iyo kalgacayl xaddhaaf ahi maadaama ay miski tahay gabadh aad loo ilaalinayo waxa maalintan la socota habaryarteeda waxaana adkaatay siduu munasar uu kula kulmi lahaa miski waxa gelinka hore la soo wareegaba waxa la gaadhay duhurkii waxa dalxiisayaashii lagu wargeliyey in dhammaantooda ay isugu yimaadaan geed weyn oo hoos fiican lahaa hadhkiisuna wanaagsan yahay si loo qadeeyo munasar wuxuu codsaday inuu isaga qaybiyo cuntada waayo wuxuu weli raadinayaa fursad uu kula hadlo miski oo rabbi u dhameeyey qurux oo idil munasar wuxuu cuntadii qaybiyaba wuxuu soo gaaray bartii ay fadhisay miski wuxuuna la kulmay miski habaryarteeda iyo wiil kale oo dalxiisayaasha ka mid ah oo gooni u fadhiya isagoo qalbiga ka naxsan ayaa waxa dhagihiisa ku soo dhacay hadalla ay isweydaarsanayeen saddexda qof oo kale ah habaryarta miski iyo wiilka iyadoo leh inaad aqbasho ayaan kula jeclaan lahaa munasar isagoo ka biyo diidaya wiilka miski loo sasabayo ayuu cuntadii u dhigay markuu dib u laabtay ayay la hadashay miski waxayna tiri walaal waxba maad cunine maad wax nala cuntid munasar inta uu yidhi mahadsanid ayuu iska dhaqaaqay markii la qadeeyey ayaa waxa la bilaabay sheekooyin iyo kaftan goosgoos ah balse munasar kamuu qaybgelin goor casirkii ay tahay ayaa loo dareeray dhulka loo dalxiistago balse munasar kamuu qaybgelin wuxuuna keligii joogay baabuurta agtooda miski waxay dhalintii ka dhex weyday munasar waxaana loo sheegay in munasar uu ku sugan yahay baska dhexdiisa miski inta ay habaryarteeda ku tiri waan soo noqonayaa ayay munasar oo keligii ahaa u timid munasar isagoo isla maqan ayay miski ku soo jeedisay cod dabacsan munasar wuu farxad maxay culays weyn ayaa ka degay munasar tin ilaa ciribna wuu jiriracooday kadib waxay miski su'aashay waxa dadka ka reebay isagoona jawaabin ayay haddana weydiisay dhowr su'aalood balse munasar intuu qalbiga iskala hadlay ayuu go'aansaday in uu ujeedkiisa u caddeeyo wuxuu yidhi walaal miski muddo sanad ahi waxaan rabay in aan kula hadlo balse iima aysan suurgelin hase ahaatee waxaan maanta aan kuu sheegayaa inaan si xaddhaaf aan kuu jeclahay waxaan kaloo ogahay in reerkaada ay doonayaan in ay nin ay kuu dhisaan waxaan ahay qof aad kuu jecel bahulyowna kuu qaba balse go'aanka adiga ayaa iska leh miski waxay ku dhahday munasar si kalgacayl iyo xishmad ay ku dheehan tahay ayay munasar waxay ugu jawaabtay munasar isdeji arrinkan ma aha mid lagu degdegi karo jawaabtuse gadaal ayaan kaa siinayaa munasar waxaa qalbigiisa saaqay dareen farxadeed wuxuuna ka oggolaaday inuu dalxiiska uu ka qayb qaato munasar iyo miski way wada socdeen socod qabow ayayna ku laafiyoonayeen waxayna isweydaarsanayeen kaftan kalgacayl ka muuqdo iftiinka cadceedda oo jihada galbeed ka xigta iyo dhulka cagaaran iyo jawiga xasiloon iyo neecaawda macaan ayaa muujinaysay shacaniyad kale oo gooni ah oo mid weliba midka kale ayuu hoosta ka eegayay waxaa ku soo dhugdarsaday koox ardaydii ka mid ah oo aad ugu qashuucay sida ay isugu soo baxeen markiiba waxay la boobeen sawir farxadda iyo qosalka iyo reerreenta ka muuqato waa zaa'id ardayda wiil ka mid ah ardayda ayaa si kaftan leh u yidhi miski iyo munasar aad ayaad isugu nuuraysaan miski inta ay qosashay ayay tiri gabar kale oo ka mid ah ardaydii ku soo lugdarsatay ayaa iina hadal kaftana ku riday waxayna tiri wacnaan lahaydaa labadiina haddii aad lamaano ahaan lahaydeen waxay tamashleeyaanba waxaa meel gaaban kaga soo baxay miski habaryarteed iyo wiilkii lala rabay waxayna dareemeen in labadaba xidhiidh uu ka dhexeeyo wiilkii miski lala doonayay wuxuu isku dayey inuu miski gaar uu ula baxo balse inta uu la hadal isdhahayay miski ayay ardaydii su'aalo kala hortageen waxayna weydiiyeen ka waran sida ay isugu nuurayaan munasar iyo miski isagoo jawaabin ayaa arday kale ku yidhi saaxiib hadday lamaano noqon lahaayeen sideed uga hambalyan lahayd wiilkii marka uu arkay halka xaaladdu ay marayso ayuu isna si tartiiba u yidhi farxaddiina waa farxaddayda ardaydii oo farxaddooda xadka ay dhaaftay dhanka kale munasar iyo miskina dhoolla caddayn iyo sidoo kale marxabo iyo hadallama macaan ayaa dhex maraya 11 iyo barkii galabnimo brofesor maxamed dhammaan waxa uu ku wargelayay ardaydii inay si degdeg ay isu diyaariyaan baabuurtan ay fuulaan waxa goor habeen ah ay soo galeen magaaladii qof waliba isagoo farxad la ildaran ayuu gurigiisa tagay munasar laftiisa isagoo kolba xasuusanaya farxaddii dalxiiska ay lahayd ayuu isweydiinaya jawaabta ka soo bixi doonta miski ayuu gurigiisa tagay munasar balse miski waxa markiiba su'aashay habaryarteeda waxayna weydiisay waxa labadooda kala dhaxeeyo hase ahaatee miski ma aysan jawaabin marka ay guriga fooda ay gelisay waxaa lagu salaamay in fiisihii uu u soo baxay marka ay guriga ay fooda gelisayba
miski waxaa lagu salaamay in fiifi uu usoo baxay oo 3 cisho dabadeed ay baxayso miski wax walba kadis bay ku noqdeen waxayna weyday waqti ay go'aan ay ku gaadho ardaydii marka ay maqleen in miski wadanka ay ka dhoofayso waxay abaabuleen xaflad sagootis ah oo lagu macsalaamaynayo miski oo jeclaa munasir wuxuu go'aansaday in uu caawo war cad uu ka soo qaato miski aad ayuuna u soo labistay wuxuuna gacanta uu ku soo qaatay ubax gaduudan iyo hadiyad uu ugu talagalay in miski uu safar salaamo uu uga dhigo hotel ayaa la isugu yimid ardayduna way dhan tahay miski kama maqna laakiin waxaa la sugayaa munasir oo ahaa shakhsiga aad loo taageero cabbaar markii la sugayay aadna loo dhararsanaa ayaa lagu tashtay in xafladda la bilaabo waqtiga oo yaraa awgeed miski u qaadan waa ayay ku noqotay maqnaashaha munasir sababtoo ah waxay doonaysay in munasir go'aan cad ah ay ku kala tagaan oo ay hubsato in uu caashaqu uu qabo uu dhab yahay maadaama ay berito 10 subaxnimo diyaarad ay ku qoran tahay xafladii waa ay dhammaatay waxayna ardaydii si maqaam sare leh ay ku sagootiyeen miski waana lagu kala tagay xafladii wiil iyo gabadh ardaydii ka mid ahaa ayaa isweydiiyey maqnaashaha munasir waxayna tageen gurigii munasir balse dadkii guriga joogay waxay yiraahdeen munasir inta uu labistay ayuu fiidkii naga soo tagay labadii arday waxay damcayeen in ay baadi goobaan laakiin meel ay u dhaqaaqaan ayay garan waayeen munasir cid ka warhaysayba ma jirto qadar baa ku dhacday oo fiidkii isagoo xafladii ku soo socda ayuu la kulmay 2 nin oo burcad ah oo isku dayay inay gabadh ay xoogaan munasir dabiirkiisa ayaa siin waayay in uu iska dhaafo maskiintani burcadda heshay wuxuuna ka damqaday dhawaaqa ka soo baxayay gabadha oo ahaa alla walaal iga qabo munasir wuxuu bilaabay inuu difaaco gabadhan aad ayayna u dagaalameen munasir iyo sidoo kale labadii nin ee burcadda ahaa iskuna dayay in gabadha ay xoogaan munasir waxay madaxa kaga dhufteen dhagax wuxuuna ku dhacay dhulka wuuna miir doorsoomay burcaddii marka ay aragtay in uusan far dhaqaajin karin ayay baxsadeen iyagoo ka baqday in naftuba ay ka baxdo munasir waxa halkii ka qaaday niman ay u yeedhay gabadhani waxaana la dhigay isbitaalka ama dhakhtarka 3 habeen kadib indhihii ayuu kala qaaday oo uu soo miiroobay wuxuu isku dayay inuu kaco balse kalkaaliyaasha iyo dhaqaatiirta ayaa ku yiri waa saq dhaxe waana dhaawacan tahay ee inta uu waaga ka baryayo ha bixin 5tii subaxnimo ayaa la gaaray waxaa munasir u yimid gabadhii uu darteeda halistuu u galay oo ay la socdaan dad badani marka ay xaaladiisa arkeen inuu nool yahay ayay gabadhii weydiisay munasir reerkooda iyo meel lagala xiriiro wuxuu munasir gabadhii uu ka codsaday in fariin uu u dhiibo fariinta oo ku socotay miski way ka aqbashay gabadhii waxayna u dhaqaaqday gurigii miski oo uu u soo tilmaamay munasir waxay raadisaba goor 8dii aroornimo ay tahay ayay aragtay guri baabuur hor taagan yahay oo gaariga hor taagan gurigana alaab lagu gurayo waxayna weydiisay dadkii gabadha miski la yiraahdo waxa lagu yiri gudaha ay ku jirtaa ee hor u soco gabadhii marka ay gudaha gashay waxay isha ay ku dhufatay 2 hablood oo wada hadlaya mid waxay leedahay ninkaas waa beenaale oo way careysan tahay mid kalena waxay leedahay walaal miski shaydaanka iska naar laakiin gabadhii fariintiisa ayaa tiri idinkoo raali ah miski waa tahay inta ay labadooduba soo wada jeeseen ayay miski tiri waykan gabadhii waxay tiri isma garanayno ee fariin ayaan ku sidaa miski ayaa tiri yaa ku soo dhiibay gabadhii ayaa waxay tiri wiil la yiraahdo munasir ayaa ii soo dhiibay halkanna ii soo tilmaamay miski markiiba hore ayay ka carootay markay magacii maqashay munasir waxay tiri ma arki karo mana maqli karo ee fariintiisa iga daa balse miski saaxiibadeed ayaa tiri miski waa ku sidee ma adan waxba hubsan ayaad caroonaysaa miski iyadoo caraysan ayay saaxiibadeeda ku hor akhriday fariintii waxaana ku qornayd walaal miski haddaan ku calfan waayey waa nasiib daro balse ducan kugu soo kaalmaynaya miski marka ay kelmaddaasi dhagaheeda ay ku dhacday ayay qalbiga ka naxday daqiiqada markii la aamusnaaday ayay gabadhii fariintiisii isku dayday in ay isaga soo dhaqaaqdo laakiin inta aysan dhaqaaqin ayay dib u soo jeesatay waxayna tiri walaal miski munasir iima uu sheegin gurigooda ee kiina uunbuu keliya ayuu ii soo tilmaamay si dadkiisa aan ugu wargeliyo dhakhtar ayuu yaallaa ee ma ii tilmaami kartaa mar labaad ayay inaxday miski hadal ayaa ka soo bixi waayey oo shoog ayay gashay laakiin miski saaxiibadeeda oo iyaduna naxsanayd ayaa tiri walaal waxa dhacay mad inoo sheegtid gabadhii waxay uga warantay sida ay wax u dhaceen iyo xaaladda uu ku sugan yahay imanka munasir iyo sida miski uu ugu warwarayo miski jacayl oodihiisa wata ayaa dhabarka ka dharbaaxay miski indhaheeda ilmo aan xaddhaaf lahayn ayaa soo fuushay isla mar ahaantaana ka soo dareertay miski iyadoona dhanna eegin ayay dhakhtarkii u gashay waxay aragtay ardaydii jaamacadda oo dhan wada jooga oo aad u murugaysan waxay istiri malaha wuu dhintay
oo qof ay wax weydiiso ayay garan weysay balse Professor Maxamed ayaa si degan ula hadlay wuxuuna u sheegay in uu nool yahay balse qolka qalliinka uu ku jiro miski iska daa diyaarad iyo dhoofba nafteedii ayay ilowday habaryarteedii oo ka daba timid una sida fiisihii iyo baasaboorkii inta ay ka qaaday ayay halkii ku jeexjeexday yaa salaam waxaasaa jacaylka ah nasiib wanaag Munasar wuu soo kacay wuxuu u soo galay ardaydii oo dhan oo wada jooga waxa ag fadhiya hooyadii miski farxad iyo iyadadiilo ayaa gashay laakiin waxay weyday awood ay qolkii ku gasho balse Professor Maxamed ayaa niyad u dhisay oo ka caawiyay in mar qura indhaheeda ay saarto Munasar ugu dambeyn waxay noqdeen lamaano nolol cusub galay noloshana iska weeshaday jaceylkoodiina u rumoobay waxaana u bilaabatay nolol cusub sanad waliba waxay u dalxiisi jireen goobtii la magac baxday dalxiiskii caashiqa alla jacaylka ayaa sidan ah ugu dambeyn lamaanihii ayaa midoobay laba aynigood iska eegtayo iska amina amaan mudane inta caashaqo isku ooyayo is-ilaashada amaan mudane axdigay dhigteen u adkaystayo aroos gala amaan mudane lamana indhoora jacaylka adkeey kalsooni abuura amaan mudane ahay nasiibku intuu u ekaaday aroos gala amaan mudane ubaxu dhino isxaashaqayba allaylehe amaan mudane laba aynigood iska eegtayo iska amina amaan mudane indha caashaqo isku ooyayo is-ilaashada amaan mudane axdigay dhigteen u adkaystayo aroos gala amaan mudane lamana indhoora jacaylka adkeey kalsooni abuura amaan mudane ahay nasiibku intuu u ekaaday aroos gala amaan mudane ubax ordino isxaashaqayba allaylehe amaan mudane gayan isdoortaa ehelku taama arooskooda aqal la seesaa dhiga aslan iyo kabad la uunta ubax udgoonana lagu daadiyaa allaylehe ammaan waad istaahishaa ubaxaylesi u adeegasi inamiya gabdhaba adeecasi arzaqnasi ubad khayrlesi u adeegasi inamiya gabdhaba adeecasi adamanigi arzaqnasi